بسم الله الرحمن الرحيم. أبي الله يدي السلام يا وحن لها الله يا دكتور سومال عايز سومال محل عايز سومال واجه مريد سومال محل عايز دك عايا وحن وشلنا إن أقابك هذا مرضنا وحن جبلنا بقول كن mid hoos u qodan goodka ayaa lagu gushi doonaa aan xitaa waxna loo raacayna sida lagu tuuray siis aasa hawad waxaan ku sheegaynaa inaan dib qofkii caaya Soomaali anaa kusoo koray hooyada kusoo kortay hooyadeedba kusoo kortay hooyadeed kale aabahay aabihii aabihiis kale waa la yaqaanaa marka maxaa loo caayay Soomaali in la caayana xaq maaha عندي شيء شمل حينا صومر أوقي عبد الرحمن ملحوين فحجة إنا عقاب يداهر داهر كيا داهر كاهل يا ملحوين حلك يمك كده ملحوين أحمد محمد حمد الله يا ملحوين أمك حلك هيا وضانا موسى بيحات انت صومر انت صبا waa Soomaaliland ay ka soo jeeday waxaan jeeshay Soomaaliyana waa walaalaha weerkaas kale way gaari doonaa waxa haystaa mushkilad iyo dagaal iyo qaraxyo ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inaa taan ka duqaa ilaahay waxaan ka baryaynaa inay heerkaas kale gaaraan laakiin waxaan sheegayaa waxaan ku celcelinayaa dhowr in badan taabanaya in Soomaaliland haddii qofkii afaarahay isku gala Soomaaliland qofkii jacab uu soo dhaweynayo qofkii nacab uu iska fogaanayo waxaan sheegaynaa inaan Soomaaliland jecelahay aan dhulkayga tahay sida gurigayga kale dadka u nool ku jecelahay oo u jecelahay Soomaaliland marka Soomaaliland aan ahayn iyo inaagu maamayn isku kafin iyo aan god kaam talsan marka waxaan jeeshay sheegayay Soomaaliland aan ayin ka daaya taasan soo gaaray. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.